madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay isku soo bixii ugu dambeeyay ee xisbiga xaakimka kulmiyay uu isugu soo baxo ololihiisa doorashada kaas oo ka dhacay barxadda weyn ee khayriyadda magaalada Boorama dadweynuhu isugu yimiday barxaddaas ayaa waxay xidnaayeen astaanta gaarka u ah xisbiga xaakimka kulmiye iyagoona ku dhawaaqayay erayadani soo baxna ayaa waxa uu ahaa kii abid ugu ballaadhnaa ee xisbiga xaakimku ugu soo bandhigo caasimadda Boorama ee gobolka Awdal iyadoona guud ahaanba madaxdii ka qayb gelayay isku soo baxani ay shacabka ku boorinayeen in maalinta Isniinta ee 13 bisha Noofembar ay codkooda siiyaan xisbiga xaakimka kulmiye banaan baynu guubaanii hadal soo wadnay maanta ay noogu dambaysa waa maalintii 7-aad ee baroobada aynu lahayn marka waxa weeyaan 13 Noofembar bay noogu xigta oo maalin Isniina waa codka iyo 13 Noofembar saw diyaar uma tiidina inaad xisbiga kulmiye u caysaan doorashada maanta soo socota ee loo soo halgamayay waqtigaa badan ee dididku idinka galay ee lacagtu idinka gashay ee codku idinka gashay eed ku xabiibsateen maanta natiijadeedii way soo dhowdahay waxa ka haray waa dhowr ayaamood walaalayaal maanta waxa weeyaan waxaa tiin dad ilbaxa waxaa tiin dadkii aqoonta lahaa waxaa tiin dad aan loo kala sheekaynin qabyaarad iyo dib u dhac dambaysa lahaa Boorama taageero ku lehay shantii gobole kale uu ka soo baxay ma wax codaad halkan ugu hayayee loogu hayay ree Awdal reer awdal wadal maxay u hayaan halkeed xogta ku rigaysiin taadiyaa la yidhaah waxaa inoo ballana inaynu nabadda sida aynu u socodkeenna aynu sii wadno waxa kaloo inoo ballana inaynu foodka si qurux badan u footayno oo aan ku yugale isku ciriiriyin digi wadani waa loo quus gooyey maanta waad aragtaa dadweynaha soo baxay dadku wuxuu cadeeyey inuu guushigii xisbiga kulmiye kaamigay nagu soo hayso ay noogu xigi doona xafladan 15 bishoon guushii helan halkaa ku dabaaldegaynaa iyo gobolka oo dhan inta kale waxaan ku idinku dardaarayaa waxaynu ku hubsanannaa xisbiga kulmiye inaynu u calaamadayno awooddeenna waynu muujinnay awooddeennii oo rasmiyana waxaan muujin doonaa 13 bisha waxay noogu xigtaa halkaa inaynu codkeenna ugu ridno xisbiga kulmiye soomaa guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan shacabka kale aadka maanta asiibay inaan laga ajiibaan in ay maanta muujiyaan cududooda xisbigii kale wadani waxaynu leenahay fashaluu waxaan arkaya iga muuqda maanta in maanta xisbigii kulmiye guusha uu ka helaya magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ay maanta caddaatay ayaa meesha ka muuqata. Waa nuuc kadiya telefishinka caalamiga ee Star Boorama.